ciyaarta kubadda cagtu wax weeyaan mid ay u dhaxayseeyaan dhammaanba dadka dunweynuhu siiba khaasatan soomaalidu waa kuwa aad u taageera ciyaaryahanada caalamka si joogtaana ugala socda ciyaar kasta oo dhacaysa habeen walba xamaasadeeda iyo weliba taageeradeedana leh haddaba waxaan caawa tixi doonaa 10 ciyaaryahan ee ugu hantida badan leh ciyaaryahanada adduunka inagoo mid walba sheegi doono inta hanti uu haysto kaalinta 10aad waxaa ku jira Eden Hazard waxaanu haystaa 100 milyan oo doolarka Mareykanka kaalinta 9aad waxaa ku jira Mas'uud Osil waxaanu haystaa 120 milyan oo doolarka Mareykanka kaalinta 8aad waxaa soo galaya Andres Iniesta waxaanu haystaa 123 milyan oo doolarka Mareykanka kaalinta 7aad waxaa ku jira Paul Pogba waxaanu haystaa 125 milyan oo doolarka Mareykanka kaalinta 6aad waxaa ku jira Gareth Bale waxaanu haystaa 150 milyan oo doolarka Mareykanka kaalinta 5aad waxaa ku jira Zlatan Ibrahimovic waxaanu haystaa 199 milyan oo doolarka Mareykanka sidaasina waxa uu ku noqday ciyaaryahanka ku jira kaalinta 5aad ee ciyaaryahanada ugu lacagta badan ee adduunka kaalinta 4aad waxaa soo galaya ciyaaryahanka Neymar Jr waxaanu haystaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka kaalinta 3aad waxaa ku jira Cristiano Ronaldo waxaanu haystaa 500 milyan oo doolarka Mareykanka kaalinta 2aad waxaa soo galaya ciyaaryahanka Lionel Messi waxaanu haystaa 600 milyan oo doolarka Mareykanka waxaanu xifaaltamaan ciyaaryahanka kaalinta 3aad fadhiya Ronaldo waxaa kaalinta 4aad soo galay ciyaaryahanka Fike Bolkia waxaanu haystaa hanti dhan 20 bilyan oo doolarka Mareykanka sidaasina waxa uu ku xulay iskoorka ah inuu noqdo ciyaaryahanka ugu hantida badan leh 10 ciyaaryahan ee adduunyada ugu lacagta badan leh waxaanu ka soo jeedaa qoys boqortooya oo ku nool dalka Boronai daawadayaal intaas waxaan ugu soo idlaaday 10 ciyaaryahan ee ugu lacagta badan leh ama ugu hantida badan leh adduunka qiimeyntii ugu dambeysay ee la sameeyey sanadkan aynu ku jirno ee 2020 haddaba adigu daawade maxaad is leedahay waxay noqonaysaa sababta ay soomaalidu uga mid noqon waayeen saaxadda ciyaaryahanada ugu hantida badan leh adduunka inay tahay